halkani waa dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaa saaka laga bilaabay olole lagu nadiifinayo qashinka buuxdhaafiya halkani. Shacabka magaalada, golaha deegaanka ee cusub ee degmada Hargeysa, shaqaalaha dowladda hoose ee ganacsato kala duwan, warka ee maayirka caasimada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooga ayaa halkani ku sugnaa. Maayirka ayaa wuxuu ka dhabeynayaa mid ka mid ah ballanqaadyada lagu soo doortay xilliga doorashada. Meeshani waxay dooxa kaga beegantay fures magaalaha ama bartamaha magaalada. Waxa mara briska ugu weyn iyo labada wado ee wadada ka timaada New Hargeysa ee beerta Saidka iyo wadada kale ee ka timaada beerta Xurriyadda waa magaalada bartankeedii weeye. Isha bini'aadamku ma qaban karto dooxu inuu soo siyaacado. Waxaanu doonaynaa marka waa qorshayaashu waa mid dhow iyo mid fog, bal horta marka hore inaanu qashinka yaalo horta ka qaadno, dadka qashinka keenayna wax ka qabanno, ilaaha uu ka soo baxayaan qudhunkan iyo biyahan uraya iyo qashinkan inaanu ka hortagnano sharciga marka wax kaga qabanno. Talabaadna waxa weeye in mustaqbalka fog insha allahu tacaala dooxani uu ku soo noqdo sidii uu ahaan jiray, oo ay noqoto meel qurux badan oo biyaha yaalla biyo nadiifa yihiin oo dadku galabtii iskaga lugeeyaan, qofku qashinka ha dhigo meel ku habboon. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa inaanu meeshaad marayso iyo wadaad marayso inaanu kaaga samayno meel aad qashin ku riddo. Sidoo kale dooxa Hargeysa bullaacad maaha, suuli maaha, waa ragga saxarada iyo kaadida la soo doonanayow ka daaya, sharci baa idin qaban doona. Hadhow baad odhan doontaa makaadi baa laygu soo xidhaya xaar. Idinkana intiina halkan joogta ka codsanay dalka ugu dambaysa inaa anigii dhegeystaan maaha, inaa halkan taagan iba taagnaataan maaha, waar nin waliba ha fuurarsadoo dooxa xashiska ka guro. Maanta koorow maamul adag iyo maayar lama helin taawanayow waa dalkaagii. Waa jidka kaliya aynu horumar ku gaari karno. Marka dadka waxaanu leenahay soo kaca walaalayaal oo nagala shaqeeya, waxa weeye nadaafadda iyo bilicda caasimadda waa inala shaqeynaya deegaankan cusub.